دين لجوجين واي دجال هذا قبيلة هول عايمش سببته إذاك أيام مسؤولك وحلو بها عن برأة إن أكو قبتن قال الذي قبيل إسكولاين يسوع مرك هرا وحفة الحماة وقال لك ديري إن دت سوماليات ولا لا مسنا إسلام إن ما أنت سودلان أنا قبيل maalmaha aan dambeyl gobolka Shabeellaha dhexe waxaa ka dhacay falal laxdin leh waxa baraha bulshada lagu arkay muuqaalo laga naxo dad walaal ah oo wada degan degmooyin ka tirsan Shabeellaha dhexe ayaa weerar ku qaaday deegaano hor leh iyagoo oo gubayay guryo ay degnaayeen dad shacab ah todobaadkan gudhiisa ayay ahayd markii 5 qof lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee Shabeellaha dhexe sababo la xiriira dagaal beeleedyada halkaasi ka socda waxaana shan taasi qofood oo lagu dilay Xaaji Cali kamid ahaa macalin dugsi quraan ah iyo wiilal kamid ahaa ardaydiisa ka hor dhacdadaasina dad fara badan ayaa sidoo kale lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee Shabeellaha dhexe shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xiisada ka taagan gobolka Shabeellaha dhexe ayaa waxay noo sheegeen in xilligan la joogo aysan ahayn waqti la isku dilo aanoyn qabiil waxayna dawladda federaalka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada ugu baaqeen inay dhexdhexaadiyaan xiisadaha ka aloosan gobolka Shabeellaha dhexe. Wallahi waa arin xanuun leh oo aad iyo aad lagu xumaado diiniyan islaamnimo midaba kuma jirto macnaha in qabiil la isku lahayo diinta islaamkana ma qabto in islaamka lagu lahayo ii sheeg qabiil waa wax xun. Marka waxaa ugu baaqayaa dawladda federaalka Soomaaliya islaamka oo dhan inay si degdeg ah oo degdeg oo culus inay u dhexgalaan sababtoo ah ayagaa la wareysanaa aqiro mana fiicno in saqiirada loo laayo qabiil darteeda. Waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waa daciifnimo, waa doqonnimo iyo bahdil. Ma ahan waxaan naarta ahayn ma shaqaysanin, waxaan dulmi ahayn kama shaqaynin, caana kama cabaysid, ma liibaanha lagu liibaani baa tahay. Marka waxaa idinkugu baaqayaa kuwa qabiilada isku laynaayo si degdeg ah oo baryo la'aan iyo sabab la'aan inaa u joojisaan dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqaya wasiirka gaashaan dhiga, taliyaha xoogga, madaxweynaha, dhammaan baarlamaanka, golaha shacabka, waxa ay wadataan waa shaatiga dowladda Soomaaliya. Ma ahan maalin walba in idaacadda laga sheego qabiil hebel islaynaayo, qabiil hebel islaynaayo. Waxaa loo baahan yahay gacan bir ah inaa ku qabataan qoladii qabiil isku laynayso. Waxaa marka hore wax fool xumo ah oo alla ka dheeri ah in dad Soomaaliyeed oo walaal ah misna Islaam ah inay maanta isu dilaan aana qabiil, taas oo aan islahay in maanta ay Soomaali ka qaan gaartay ka gudubtay heerkaas inay sii dhaafsiisantaan mooday. Laakiin haddana in la yiraahdo dad walaalo ehel ah ayaa maanta isu dilaya aana qabiil, horta runtii waa aad wax foolxumo ah. Waxaan leeyahay dhammaan inta maanta leh ee wax ka qabadkeeda oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dalka, oday dhaqameedyada, waxgaradka, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, iyo dhammaan in allaale intiba maanta awoodeeda leh in ay maxaa la yiraa wax ka qabtaan dhibaatadan maanta taagan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan aynan muddo xataa u qaban isla waqtigan xaadirka la taagan yahay ay u dhaqaaqaan. Soomaali ma aysan aqoon dagaal caruurta la dilo, dagaal macalimiinta la dilo, dagaal haweenka la dilo, iyo dagaal baalka la yiraahdo guryaha ama deegaanada la iska gubo Soomaali caan kuma ahayn. Soomaali weligeed waa isdiriir jirtay, laakiin beri magedada lama dili jiray. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa socda Shabeellaha dhexe ka socda, inay yihiin wax Ilaahay uu ka carooha dadkana ugu caroonayo. Marka anigu waxaan ku baaqi lahaa in dagaalkaas la joojiyo, dadka waxgaradka inay u istaagaan, dhalinyarada u istaagto, odayaashu u istaagaan, haweenka iyo in allaale inta waxgarada oo Soomaaliya inay u istaagaan. Qaasatan waxaan aad baaq ugu sii diraya dadka ka soo jeeda deegaanadaas, qaasatan ragga madaxda ahaay, kuwa hadda ah iyo kuwa hore oo wadalka soo maraba, intaba inay dhexda u xirtaan inay dagaalkaas joojiyaan. Horta mida laga hadlo waa wax aad lagu xumaaday in dalkeena iyadoo horumar kala duwan adduunyada ay meel sare ay marayso, in annaga hadda aan ilmaheena iyo caruurteena iyo duubabkeena in hadda aan u dilno waxyaaba qabiil iyo waxyaaba lamid ah. Marka laga soo tagane waa marka la tago goboladaas in badan kusoo noqotay wax badan ay ka dhaceen, laakiin hore maysan ugu dhaceen in macalin dugsi iyo la dilo. Waayadii hore taata dhici jirta qabiilada wax la isku dagaalo, dadka la dilna kamid ahaan macalimiinta qur-aanka iyo duubabka marka la yiraahdo barnamijyada la dhici jiray waagii horeto oo inaan la dilo mamnuuci ka jirtay goobaha dagaalada. Laakiin hadda wax aad lagu xumaado ka dhacay oo dagaalada aan lagu aqaan jirin laakiin ku cusub. Midda ugu weyn oo lagu yareyn karo waxay tahay in dadkii wacyigooda la dhiso oo laga wacyigeliyo in qabiil wax weyn oo beriga qof nafta lagu geyn karo usan ahayn.
ها تيادن يا حرمتها أنا بري قف مؤمن أودش مؤمن كلا توحيبة قبيل يحاول ناس الحريرو سببته عدو قرن قاتن له وما كان المؤمن يقتل مؤمنا لا خدان يعني قف مؤمن إنه دلو قف كلام مؤمنا ما ما بنان إلا خد أيتنا هدي خد أيتنا حق السجرو حيبك ولا كسي إيمانه مركا وح والكل لو يرينك رعته عندك كلا جوع يقليه دبعته إلا ذهي حيبان أنا هنك قبيل الاسكود لايو أنا جا رئيهان أما دبكاس إني دت الصوماليات ويستعان ودت كاس لاشيسيو لو عيقليو دبعتوين كاس لو عيقليو مسؤولية دهسنا ما تي ودك دولة دولة هاي دت كاس صوماليات ودك علما أنا لاسكو فير صدام أهان دولة دو وأني مسؤولية ده قاطع عيدا ما راح دكتا دت كاس لو تليا باقي وقدم بيوحان درايا فرت بشر الصوماليات أنا كدي ديان oo dhibaatada meesha ka dhacday dhaqan xum ee dhaqanka kala jirka Soomaalida wax aad ugu soo horjeedo ayaa meesha ka dhacay guriye in la isku gubo macallimiin in la dhameeyo caruur yar in la dilo waxyaalo oo lagu xumaado asanadii ugu dambeeyay dhacay bulshada dhibka meelahaas ka dhacayo kale waa inay u istaagtaa oo laga wacyigeliyo oo dareenka la tusaa qofku wax sameynayo inuu wax xun sameeyo waa in la tusaa oo bulshadu u istaagtaa lambar labo waa in gofer mitiga dadkaas ay ciidanka la dhaxdhigtaa dib u heshiisiin loo qabtaa dagaal beeladyada ka jira gobolada iyo deegaanada dalka ayaa ah kuwa soo jireen ah waxana inta badan gobolada dalka ka dhaca dilal la xiriira aanoyn qabiil iyadoo ay arintaasi u wacan tahay dhul daaqsimeed iyo ceelbiyoodyo ay isku qabsadaan dadka wada degan deegaanada ay ka dhacaan aanoyinka qabiil Faysa Aadan Ibrahim Shabelle TV Muqdisho